ليه أي ورك لسوق هذي أنتي عندك ما قناه وحنا كم قناه حب دت بان تلفون ما ندري وحنا وريستي ما كان دجال كعند السوق هذي يو ماشى أي سوق قلنا دت كني ماشى زي مهمة وين هرتي لا هذا دجال كواسع ده دجال كوا بينك في كذا ولا صاف ترى يو مجرس ورد ما دم ورد ما عند دجال وين هذا بد دجال كا صور معي ففاين تدجال كان ربعين مجرس اللي هو ده قفل نسي هل مرة يسوي الجارسية كم هو عدين كروا هل مرة ربعين كل عليو يسوي الجارسية فلان وياي دقالك إن هرتد رمضان بالجوجرة إن هبي والبين دقالك شكل إن معها إمك والله وحصل ترى واحدة قبتي وصلاة تكتيد حتى نو حصلني أو ما دام دورق في سوق الجرعان يقول هذا ورني بس أرنت دقالك إني ودقالك أنا ضعي ورنا كسي وحنا شعلة إلى ورقة كسي وح صح أنا نقول ذي شيء أنا جم موليدة بدلا وحنا كاي برنامج كان سنة الحاد ما ورما ورك معارض كنا وقاطن كون كنا وقاطن بدلا أنا وضعت كليب بدي ده هذا تيك توك كوارف تا إيه ملها يوتيوب يده قلوا والبين تيجي عشرة كترتا سي صوغة شتا صوب القرن أنا هم مركا وحوي ده الحاد بارا هاي ولي من حقا تاجر سنة فرت مرة لقال لي أنا هم قبيل لكو تاجرين وده حقا تاجري قبيل محادو تاجري لا ده هاي محاد غير كاغ وشاغر إيه مقرن ساي همين والبعض قال دي صاحبي كو تاجري لا ده وهو حان ضد بانسكو هاي سنة مركا أنا إيقا قفك يقولون عيالا حقا وكهلايا حقا تاجريا إلا صعد وقد ما يسحق أنا ضيد أذكر أن كتجد مع حق أنا وتجري ما فهمت لكن عد تاجران وهايو أم د تاجر سنة هاي ما عدا العك قاتا ما شفته تهرتوا جاده العك بال قاتا العك بالغصية العك بكهال دنيسا قاروح كلين قبل بحر سماء بعد قبطان روح هاي جدا يو برامج سيك بي وين أرنت أنجلي ده قال كان رنت مركل لقاه لي ولا هي بار رنت قفوا من هذا كاكو تشعل قفونا قبرك مجرسة عد أرتا كل الجلسة من شفته والله يسوع يدربه نبتدك مركب يعني دي يسوع عن مهنيه يسوع ها السلام عليكم ويرى كذي دو واتساب كنية وحير كذي دو كذي ما لعب لعبة صدق قف باي يسوع يسوع لا قبرنا الله سبحانه بيجي يسوع يسوع وكل يسوع كذا الله هذا لي برامج كذي كذبية قبرنا الله سبحانه بيجي يسوع يسوع ده كذا كذا كذي باتي وسامين تكو يسوع يعني بلاس 252 انت صور بلاس عرض نمبر كده مس بلاس 252 كم حكوا حاجة بالفرايز شو شيء ويا واسك بلعبيه واسك بلعبيه إيه كذا قف كاسو إيه كذا يبي شو عند مركب ما إيه كذا مركب مركب لما يكدي بيصور مركب مركب سنة سين ترى دخل ولي بلاس عرض شو جناش دياريا وريس كم كذا النا وانا وريس سنة قفل الله سبحانه جوجا هذا الله سبحانه جوجين فضلنا هاي صوين دتك الله سبحانه جوجا أيام مقرن ساعي وري سنة هنا سيستري حسن وحش سيستري ها مركا حسن وحوي سواه بلاس 5263 صح وما صنع حسن وساس وين وحوي سيستري بكبر عمي هذا وسكس وشكات تلو سام فانكر وعي ها سيرو مي وحوي سيرو سيكس 3449 ها صح وين تاس وين قفك الله سبحانه جوجون باي سوي عكرا قفك الله سبحانه جوجون باي سوي عكرا دك كلا يرك هذه وتسينا يدك هني برامج كنا سيفو شال جريد ما تيمه وعي وردني ودقال كان عاوية سوق هذه هبين والبرتو حما قشان أنا جوال نصور ري أنا جم جران ساي أنا جو فريسين كي يفردينا أنا جو ماشي ده جوجنا أيال نصور إم بدم بقى أرنتها مقشان دسكو أرنتها وكو وين عن أرنتها وين عن وايو لبده قلوب واحد اللي وال نصور مركب مقرنسة وما حسنتها واي 06063449 ويان فرحة لاس عارض قفك لاس عارض جوجو ما يسوي عكرة دتك يوروب جوجي سو قرا عيا ها واتساب كنا منصر بقى سوق وما حسنتي منصر بلاس 33 واتكو ريسين كرتا هاتي كلنا و 07450025 نمبر كاو واتساب كاو سبوي كي هرائيك سو قرا عنا كنين سو قرا عوان بدلي كي هرائي واي قروبا لو قصو تري واي مركب وحوية dagaalku marka caawa horta dagaalka wax soo qaaday marka runta laga hadlayo een oo deeyagu maalmihii ugu dambeeyay balaha dagaal baan qaadayna cudud military baan ku qabsanaa laascaanood een arrimo badan ka hadlay oo dowr baahinta dawladda Mareykanka waa ogtiin inay yiraahdeen Soomaaliland ha ka baxdo laascaanood dawladda Mareykanku saasi taagantay ilaa haddana go'aankaas ilaa hadda dawladda Mareykanku ay taagantahay Soomaaliland ciidamadeedu waan laga saaraa laascaanood bi taagantay marka Soomaaliland ma dadan arrimahaas ee Mareykanka uu culay saaray ee African Union kana culay saaray
إيجادنا عوري سارتي دمان عالم كيو دان ميل والبا لغا سوحري لعاقي لغوي انجريس كتين انجريس لغوي تيم مقراسة اس ليف صندوق مقراسة لغوي ما دام يحيو دان لغوي موسى مكا وحربا وانا في العارض انو سي ديك دقاو قبصدو لاسعاند واي حالك قرأ وهاي سوارن تاس حدانو لاسعاند قبصان ويجي سوسع دانا دبيش عالم كا يماني سوار انتو والدح قليا مريك يبا وحل ليه هاي باقي لو صدري باقو مريكن كمركا يوحكو شيغان at least labo week buqata 2 weeks 2 weeks aya la raba ayad waqti haysta marka wuxu raba muuse labadan week uu haysto inuu kaga faa'iisto meesha labadan week 2 weeks ka uu migrants ay baaq af mareekanka uu haysto inuu kaga faa'iisto raba marka hal week wari mu dhamaan week adu waxa ila waxa warsan ila iyo 8 cisho meela soo warsan 8 cisho marka muuse wuxu raba inuu laascaanood gacanta ku dhigo gacanta inuu ku dhigo raba si walba wax walba ku qaato naf walba ku qaato wuxuu doonaa jaro wuxuu wixii dumaya iyo wuxuu magaalada la garaacayo cid loo aabeeyay ma jirto taagin nambarka waxa weeye waa nambarka waa la soo qoray nambarka whatsappka la soo qoray kaadiyan marka qorso horta waa saas marka waxa weeye muuse ee labadan wiig hadaan waxba ku qabsan meesha la saanood mar dambe wuxuun bay noqonaysaa inuu ka baxay noqonaysaa waayo haddii laakiin ka qabsado een waxa weeye wada hadalladii wixii baad deed magaran saame wada hadal markaa ma jiradii markaa Soomaaliland ba meesha haysta leeyay Mareykanka arintiisu ma soconayso oo Mareykanka magaran sa arintiisu ma shaqeynayso hadaba caawo dagaalka wax soo qaaday Soomaaliland een Soomaaliland ha soo qaaday dagaalka ee waxa soo qaaday 9:40 daqiiqo markay ahayd ay soo qaadeen waxaana ay rabeen inay laascaanood gudaha u galaan dagaalka maraagana kama dhicin email kana kama dhicin ii kaad qofkaaso روي كادي نيو اي كادي اي كادي يرسك افقاس محمد او قرانتو اي كادي دقال كان مراغنا كمود عين ميل كان كمود عين وحو كادا عاي قلبيات كا ناشا هرطا لا اسكو هايستا اي سوماليا استراتيجيك او اه اي لغا قبصدي ماشي سوماليا استراتيجي دو قوين اي وارك تايمك لاس عانو دورن با استراتيجي لكن وحي اسي اركتا حقا قلبيات كا حرادي مركي لغا قبصدي محوها نكي نعم باشلو نجري اما حرادي قولو ضياشا ee galbeedka ayaa muhiim Soomaaliland wax marka runta laga hadlay laascaanood dhan baa muhiim u ah laakiin haddana haday kontrolka dib u qabsadaan waxa fudaanaysa intan kale inay ka saaraan way wadadi garowe iyaga haysta wadada imika ugu weyn ee Soomaaliland ahal bowla haysta wax weeye wadadan garowe ka timaada laascaanood soo gasha xagga maraaga halka iyaga joogan yugori oo dhana iyaga joogo oo kuntee dhaawacayo haqan gaadiidka iyo saadka iyo waxa soo dhana maraya way strategy halkaasna waxay haystaan very strategy points meel wanaagsan bay haystaan way marka SSC-na maxay ku dadaalaysaa horta dagaalka meelaha la isku haystaan idii sheegay meelaha strategy-da la isku haysto ayaan idii sheegay waxa la isku haystaa een magaran saay maraaga oo de xadka een garowey wada ka timaada ila saacado soo gasha oo ay rabto inay jamaahiir u qabsato wadadaasuna muhiim bay u tahay boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol muhiim bay wadadaasu tahay haddii wadada qabsadaan waxa go'aya magaran saay ee saadkii u soo marayay yugoori wixii dakay maray magaras xaggaas oo dhan baan go'aya marka ma sii dagaalami karaan qofku qoladan kale waxa galbeedka iyo xaggan kale magaran saay ee bariga labada meelood weeyaan marka dagaalkan maraaga imku dagaalku imka uu ku socdaa imka horta dagaalku uu socdaa laakiin meesha la rabeey magaran saay la rabeey gaadma lagu qabto caaw oo laga gaarsiiyo intaan iiduna gaarin rabadaantuna dhamaanin in la rabay laga gaarsiiyo waa aaga weyn marka dagaalku wuxuu ku bilaabmay sidaa arkaysaan imika waka fiidiyogii la soo geliyay ugu horreeyay waxay yarbaadeen tusaa fiidiyoga saanba ku bilaabmay dagaalku Ismaeil ahay markii hore iska kiin difaacayaa si degdeg ah Abdulkaran Saahil iska kiin caabinaya oo de uu fashilmay baa la oran karaa maadaama ilaa hadda aanu dawo wixii magaran sa ii kaadimay waa kan sambu ku bilaabmay kan ikadi mi oo waa kan tuwan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan ikadi waxaan ku soo gudbinaynaa ikadi ama fariin ka waa clipkaas waan ku soo noqon doonaa marka waxa weeye dagaalku ilaa hadda uu socdaa waana habeenimo dagaalku markuu habeenkii yahay de meel ugu kala qabsanaya iyo cid magaran saay guuleysatay iyo cid dhimatay iyo cidno lama kala garanayo qofka de xilligan war wali dhimasho iyo
dhaawac iyo khasaare in lagama warramin karo laakiin dagaalka imi ku waa socdaa hadaba dagaalkan muxuu ku dhamaanayaa dagaalkan magaran saayay ujeedkiisu waa maxay een maadaama maanta gooc cad wala sawiray dhakada laga sawiray maanta saldhiga gooc cad dhakada laga sawiray een waa la arkay wixii soo dhan ee saanada cudud ee military ee meesha taala hubka meesha yaala gawaadhida gaadiidka meesha yaala wixii oo dhan waa la arkay een da ragga iska soo horjeedaan ama ragga cadawgaaga kale haday awooddaadi iyo ciidankaaga iyo meesha deginta iyo waxaas oo dhan ogaadaana mushkilad weyn weyn oo dee runtii waxa la dhigayaa istaraatiijiyad ama war balan waxa la dhaahdo oo dagaalka magaran saayay qaabkii loo weerar lahaa ama jihooyinkii laga geli lahaa ama meeshii la mari lahaaba la helaya waa la helaya meeshii ma garat oo wixii oo dhan de waxaa magaranaysa istaraatiijiyadii baa la helaya haddii la helo maabkaaga hadii la maaminkaaga hadii la helo waa khatar baad ku jirtaa way waxa weeye haddaba de waa la iskula siyaa iminka dagaalku meel u socdaa dagaal joogsada ma jiraan waa been waxaas dagaalku waa socdaa rasaastiina waxa weeye rasaasta hadday yaro kala godo maaha micneedu dagaalku istaagi maaha waa la isku soo noqonaya oo gurmadkii baa imanaya marka gurmadkii maadaan haddana de waa la isgelayaa waa la isku noqonayaa labada ciidan hore haddii kala yaro fuud qaadaan oo xoogay ay de xabaddu yar istaagto maaha micneedu ina dagaalku istaagi maaha waa la isku gurmad baa meesha imanaya waa la isku dayaa meesha gelitaan somaliland waxa ka go-an inay lascanaad gasho nimankan ssc-na waxaa ka go-an inay gooj cadda galaan marka labada arrin weyn labada arrin baa meesha yaal gooj cadda inay galaan iyo lascanood la galo mar walbana waxaa weerarka soo qaadaysa somaliland somaliland baa weerarka soo qaadaysa haddaba haddii aad difaacun ku jirto difaacun haddaad ku jirto ilaa yowmidiin marka dambaba lagula kacaya inkastoo dee horumar badan samayseen oo sida la sheegayo ay ssc u yimaadeen kaarayaal iyo beebeeyo cusub iyo wax noocaasa hubbaa usoo degay baan maqlay inkastoo hubkaa la sheegayo in dowladda federaalka lafteeda ay soo dhiibtay wararka qaar baa saa sheegaya anu warkaa ma huba laakiin dowladda federaalka xasan sheekh laftiisu waxaa layidhi jabhadda way la garnaqsatay baa layidhi waxay yidhaahdeen annagu soomaalinimaan ku doodaynaa calankii soomaaliyeed baan sidnaa dee waxa weeye dalka in la kala jaro ma rabno madaxweynihii baa tahay imanka adigu maanta madaxweynihii soomaaliya aad tahay way la garnaqsadeen baa layidhi weliba waxay ku beerla xuseen baalidi magaraansa ay xasan sheekh oy ku yidhaahdeen maanta haddii dalka magaraansa ay aad nagala shaqayn weydo arrintaas somaliland saasay ku tegaysaa waddan gaaray noqonaysaa marka wadaarkaysid siyaasiyiinta ugu waaweynaa hawiyo leh hawiya dowladnimo ma rabaan waxaan ma rabaan waxay magaraansa ay somaliland mudda ayay la jiraan oy la shaqaynayaan dowladnimadii soomaaliya ma rabaan soomaaliya inay isu timaada ma rabaan taayadoo labaad aragtay hawiyo badan marka xasan sheekh laftiisu hubkan caawa laysu adeegsanayo iyo hub kale oo habeen dhowitaan maqlayayba isagaa soo dhiibay xagganna somaliland buu kula socdaa xagganna magaraansa uu hubku kasoo dhiibayaa markaa dadku waxay isweydiinayaan dadka miis ku dilaya xasan sheekh oo labada qoloba dee uu taageersan yahay oo beerla xawsi buu wadaa kuwanna way la hadlaya wuxuu leeyahay soomaalinimada ayaa idku taageersanahay waa kii odayaasha xataa usoo diray wallahi warkaasu been maaha odayaal buu soo diray xaggan ssc uu la socdaa xasan sheekh soo moogadiin ula socdaa hubkan boosaase kasoo degay waa hubkii dowladda federaalka xataa gawaadhidii taarikadii dowladda federaalka kusoo waran ma fahan xagganna wuxuu kuleeyay ir somaale iyo sheeke noocaasa marka dadka waa la isku dilayaa daan waxa sheekh xun ma arkayaa labada qoloba uu la socda munaafaqadna weyan saasu soo mad kara hadduu dee soomaalinimada taageer iyo cid u diidan ma jirto madaxweyne soomaaliya oo uu leeyahay anagu soomaalinimadan taaganahay laakiin xagganna jabuuti uu ka baqanayaa oo kalba wuxuu leedhaa buu soo samaynaya jabuutina soomaaliya ay somaliland bay hubeynaysa xasan sheekhna wuxuu hubeynayaa ssc meesha marka mahala isku madhaa soo mad garan marka wuxuu ku beer laxawsaday ku beer laxawsaday inay ku yidhaahdeen soomaalinimadan ka shaqaynaynaa anagu somaliland baan magaraansaayay ay diidannahay soomaalinimada la soo celinaya calankii buluugahaa arrimahaasaa la soo celinayaa maanta janiskaas ha dayicin xasan sheekh wax badan baa magaraansaayay markaa loo sheegay xasan sheekh markaa hubkii waa dhiibay marka marka aad loo beer laxawsaday ee dhinac walba laga maray calankii buluuga iyo blue flag iyo soomaalinimada iyo ssc baad maca madaxweyne noqonaysaa oo maamul goboleed baa soo kordhaya khayr baa soo kordhaya waxaasaa soo kordhaya arrimahaas mar kalan ka hadli doonaa way dagaalka markaa caawa socda horta nimanka ssc hub cusub bay soo heleen caawa iyaga laftoodu sidii hore maaha maalintii ugu dambeysay canaan weyn baa ku dhacday nimanka canaan weyn baa ku dhacday
maalintii ugu dambeysay waa laga wadbatay maalintii dagaalkii ugu dambeeyay ee iminka dhacay dhimashadu wallahi aad bay badnayd labada dhinac way inkastoo dhimashada ay jirtay laakiin xagga magaraas ay jamaahiirtu aad bay dhimashadu ugu badnayd qaniimooyinka laga qabsadayna way badnaayeen ma garatay marka taa waxa cadeynaya dad xildhibaanadii laga qabtay iyo dadkii laga qabtay iyo dadkii sala bartigay waa weynaaye miidiyaha laga yaqaanay caanka ay hadli jiray hanjabi jiray baa gacanta lagaga dhigay marka nimanka maan dagaalkii ugu dambeeyay waa lagaga adkaaday waa xogeyna waa ku jabeen marka maadaama dagaalka jabeen nimankii waxay yiraahdeen ciidanna way soo urursadeen hub cusubna waa la siiyey dowladda federaalkana kolley way ku mahadsantay arinta inay da shaqada qabsato mar hore inay nimankii u yiriiseen ma garad xasan sheekh iminka markii uu arkay dee xaaladii uu arkay ee lala hadleyn ila xasan uu dee maxaa waxaan aduu dawaa maxay inuu hub bixiyo waa uu ku mahadsiin ma garad marka iminka labada awoodood way isleekaanayaan two parallel bay noqonayaan equal ma garasa laba awoodood oo isceshan karay noqonayaan marka dagaalkan caawa dhacaya ee dee socda dowladda soomaaliya haddii daa ssc maxaad waxaan aqisaa ya war dadkan baan la yaabanay adigaba dee jabuuti baa ku siinaysa adigaba jabuuti baa ku siinaysa dad baa caytamay oo le magaraan saa muxuu siinaya xasan sheekh waar xasan sheekh hadduu hubka siiyo ssc adiga jabuuti waa ku siinaysa kow ma garaad miyaan sheegaa meeshii kalada ya hadda meeshii kalena waan sheegi wallah inaana wax badan baan ogeyn meeshii kalena jabuuti waa la gartay ninkii koowaada sheegay inay jabuuti hub siisay soomaalila anuu aha warkii ugu horreeyey barnaamijkaani aa sii daayay oo ogeydeen meesha kale ee soomaalilan hubka ka heshana waa la yaqaanaa ma garad soomaalilan hubka laba waddan bay kasoo iibsataa waddankan la yidhaahdo bulgaria waddanka bulgaria la dhahdo ee greega marka dee u dhow iyo waddankii aqoonsiga laga raadinaya waa garanaysaan kaas soo qoradee waddankii aqoonsiga laga raadinayna hub baa ka imaada ma fahanti ma garadsan waddankaas waddanka dee la yidhi waddanka jeyniis ku dhici jireen dee ma rabo inaan sheego magaciisi ah hawa garanaysaan sax marka soomaalilan ilaa saddex waddan meelahaasay wax ka hesha hadday noqoto hungary magaraasa bulgariyan ujeeda hadday noqoto taiwan taiwanna dee horeba oo isuisa xoogay bay siisay soomaalilan marka imanka waxaa kaloo la siiyey baa la yidhi soomaalilan laba gantaal oo la yidhaahdo seven eight missiles gantaal la dhahdo ayay siisay gantaalka marka haddii ay ku dhufato laas caanood ya waa lagu baabaaya laba gantaal way haysataa soomaaliya waxaa lagu tarangareynaya qaabkii loo ridi lahaayo waxiibaaba waqti qaadanaysa marka taiwan waa la ogyahay arrintaas marka arrintaa dagaalkaas caawa arrintaas iyo arrimaha taiwan aan kasoo noqdo niw dagaalkaas waa socdaa dhimashadii dhaawacana garansaayay lama kala oga laakiin ciidamada jabaahiirtu way iska difaaceen baa lii dagaalkaas gaadmada ah ee lagu soo qaaday waana iska caabiyeen waana iminka riixeen baa lii ma garad dib bay u riixeen ciidankii marka hore gudaha loo soo galay dhowr aag baa laga galay way riixeen xabaduna ilaa hadda si gooskoosay u dhacdhacaysaa ilaa hadhowna waxaa laga yaabaa garansaa in dee ay rasaastu soo badato oo dagaalku uu bataa laga yaaba numberka whatsappka iminkaan furaya bal dadka barnaamijka dee daawanaya iyo kuwa khadka rabaa inay kala xiriira kasoo galaan xagga khadka ayaan siin doonaa soo dhawaada markaa soo dhawaada qofkaas ugu horreeya bal siin doonaa dadkuna waa inay xagga joogaan ay dee warhayaan ama iyo wax kale nagu biirin karaan way way dadkan baan siin doonaa na soo wacaya numberka waxaa 05ka ugu dambeeya waad siinaya ethoobia dee dagaalka mar may ethoobia ma soo galaysa ethoobia salaam aleyka halo barnaamijka toos ku jirtaa xaggad kasoo hadlaysa way laascaanood xaaladda dagaalka socda maxaad war naga siin kartaa kolo codka u qaado haye dhanka bari ee magaalada uu dagaalku ka bilowday dagaal aad u culus buu ahaa inkastoo hadde xabad uu qabowday waxoogaa ma garanaysaa sida waraada ka yadaxay laakiin dagaal aad u faraan baa dhacay cabar way xagga bariga waa gartay marka ciidamada soomaalilan tabaa rabay inay buurta usoo baxaan marka ma buurtan xagga sayidka iyo xaggan ay rabaan marka inay soo galaan
واي بورتا سيد كي ياتشو كما وقتها وقتها ياتشو بورتا سيد واي اذا ما دقيقه كتشو حبت ما يستاهل مكا حبت هو سعتها بس كي يصير وريش قرر حبت هو سعتها حبت هو سعتها لكن سيدور ويكيتها واي بورتا سيد كما كان اذا ما دقيقه كا قعدت كو هاي سما واي اذا ما دام مكا ما يصور اذا اود انت قاري اذا كاس مسا تكنيكي وتين مسا هاي عينك اس عينك مش اصور الري افنتري بو سوغلين افنتري هم بو سوغلين مع قاعد قاعد بن سوغلين مش هي اه هو قوي وين وشوري ذا الف بالو شوري ذا لكن يقول كرا افنتري بها هي وي وي عيد المغيره يو بدن بها هي وي وركو حشيغيان انت اني سوغلين افنتري بو مشا اني مدافع هرتا لو بلاوي مغالده او ميره بدن لا دوقيي سي دي لو غلو een magaran saayay marka markii madaficiida in badan lagu garaacay magaalada markii dambe la soo galay soo ma ha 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 madaficiida markii hore nimanka caadadu waa in madaficiis ka soo tuuraa waa dhaqankooda waay waa garsiin sax marka shacabka magaalada shacab intee leeg baa jooga magaalada saxan oo imikay haatri shacab intee leeg baa jooga magaalada marka shacabki magaalada maxay ma ka baxay magaalada shacabku shacab intee leeg baa jooga magaalada saxan dagaalku ma daam in xaq uu ku sii fudaya fidaya marka dagaalku halku ku sii fidaya uu sii gaaray marka ma ciidamadii hadda sida xukuumadda magaalada sheegayaan aan u jiraa iska ahay beesh ma tigin laakiin sida la sheegay hadda nabad boys ka noqdeen oo magarnaysay xoga markii magarnaysay arkeen in magarnaysay ciidamada dagaalka beesh ku sii yihiin gadaal buu laabteen way adigu dulbaantay aad ka tahay dulbaantay tahay aniga ah biya bay وغاريهن وين ها صح مين نكن وان نخير لاس عانود دك قرب حيسو قرين نكن خير لاس عانود ما واي مقالة مركا لاس عانود ان جماهيرتو ان اغا جاي كسوين مقالة ودن سي توسي وهاي ستان سوما ها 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 جماهيرتا مقالة هاي ستان جماهيرتا هاي ستان وان قرتي مركا ان دقال كاس مركا قرسي سنبع عوال وصو قرر وان اسك الدفاع ان سوما دقالك ها ها اسك الدفاع ان اسك الدفاع عيدا ما حقو دفاع واي ادبا ما سنتي والال خطك قوفك كران سيدونا وما سنتي تانكيو ويلكن وحا وي وا غاريان غاريان وي يا ديكر وان نير لاس عاند وا ولا غرانيسا برام شرو غلا قيب قاتو غرانيسا وي هي قفكه كو خيغان سين دونا ان دسكو وحا وي نيكر وحو نو شيغي ان ما غران ساي بورتا اي ريبين ان قبسدان سو اسو نو شيغ وين ان بورتا سيدكا هورا لوغلا وريغي سومالان با ماركا وريسيتي ولا لغلا وريغي marka buurti sayidka de waa buur iyada naftii halkaas waa strategy cidii qabsata ayaa demokraasi ayaa hadii magaalada qabsado halis weeyaan marka madaficii soo turtureen buur markii hore markii dambana toos afantiri baa soo galay ya waay barnaamijka toos ugu jirta codka kor qaad ii kaadan dalac arika idii kaadan ku yara dalac عاصف كروقات ما مر قيسا اي كادي بر اي كادي عند الله عبد العسكة ها اول قم قريس دي ده هاي هاي دي امو طوات مجوز مثل اسعار مجوزان هاي يا sheegtay in dad lagu weeraro kartaro oo lagu weeraro waxaan deeloo maxay xidhiidhiin suqaliin mafcina magaraasa codka ma la maqlaya dadka daawanayo haye waxa weeyaan anaaba kor u daleecii waxa weeyaan somaliland ninkii loo odhan jiray in qiiximka maamulo maxay xidhiidhiin fahamshi badan ku soo diri doona
waxa uu markuu jabhadaha ku jiray fiyuubban waxa laga hayaa oo berigi uu lahaa maxay ahayd waxaan dagaalamnaa qadiyada Soomaaliyeed doorin jiray qadiyada Soomaaliyeed kumbada Soomaaliyeed oo dhammaan dagaalamayna haddana xaaladdiisa marka la aragto wuxuu lahaa maxay ahayd hadda marka qadiyadiisa aragto new in kaad lama maqlay leedii walaa maqlay soo leedii new dadkan new maxay walaa maqlay suma qofka lama maqlay okay lama maqlay weeraa ku arintooda marka waye aan wiilkii hore la saacad buu toogey isagu wuxuu noo sheegay burti sayidka inay rabeen inay ciidamada infantry-ga qabsadaan dagaalka markaa uu isbedelay dagaalka markaa hore gawaadhi iyo taangi iyo ee madaafiic markaa hore magaalada lagu garaacay iyo waxa soo laakiin markaa dagaalku wuxuu isbedelay in infantry-ga lama maqlay markii soo galay magaalada ma garad magaalada infantry markaa soo galay lama maqlayaan si hoose u soo